لندن اليمد والويشي هذانا وتيجي عماس قبل سنة أي شركة لالوقة بتي بروكسل ونيو ديل واحد نوع أصل السعودية وح كستال سوبيه برلمان كي دي شكل ولا بدلوا حالي الدورة شقف يعود مرة بناء وحسبين هنا إن دورة شد ضبط هذانا ولا سكوي من ولا شروا شيء كدر هذانا لو سمرة ولا سكوي تجي ولا جديد هذانا حالي ستح بقول يقف مرة بناء عدي سوا حربنا بقول يكو هذانا الله شكل والويشي حمر باليمي ويدي ذي وحكسته مرك هاد عبد الفتاح وتسأل عن أنا أسأل شغلينه أم كده وحني وحنا قبلنا أتري هذا مية مية مس عنيس يا دارش لو قبلنا هاد تسأل عن تدوي تبغى كشرة بعيدة وكدا عاد ونسكوبي ما ذي وزير ذا ما مول قبل ذي ذا والجوسه هالشي وحلي بقول بري جوده دارش اللي هو قبته وعلى صار نقضي سديدي تبغى كم دحين إلا مين دارش ده عيس معناه إنه شر دعاء حمر كدا عاد مدعين وأوين مظهر هذا سيارة تبغى كدا عاد أيضا مظهرات كسجرة عبد العزيز لفت قرن ان جود لاوي كرت وي امادن لبدنين اي ماركست لوقت كو دغنا الى هذا ميمان صح وحان ربا كلو ان اوغه فايديستو هدان ان دليلنو لبدانين او هاد ديدن ما هاد دك دن ان نعمناه لبدانين وان شيغينا اي كان مسؤوليه قاد اي كان مدحوينا وخي كو قلديين كو الى 3 وادهنا سومالوين او جودا مدحوينا ماركست و خو ديار ان دورش دعد لكن لوغا لو دغيان واي شيشاي way igu dhaab lagu yimid amar guray waa soo gunaanadeena waxaan u soo gunaanadeena adiga hadartaan taageerada dawladda oo hadlaysa mucaaradkiina meesha ku joogo mucaaradka aniga ilaahay u hadlo oo wax yar inaan u yiraahdo ku qasbana een Soomaali hadduu federaal een maamul goboleed yahay jira hadaan Jubaland xaqeeda soo fiirino madaxweynaha een Jubaland buu ku abtirsanaya een magaaladiisii Galbahaarri wuxuu yiri halay iga reebo inta kale Axmed Madow maamul arinta ma xaqaysaa adiga Axmed Madow ani ahaan waxaan aaminsan inuu soo madaxweynahay sababtoo ah meshan dad ba isku tagay way heshiyeen wali ba wal qasb gabra qasb way ga xasuus qamud ayno raali ka yeen wal qasb dadki madaxweynaha sida Axmed Madow ku noqday sideed sano joog ilaahay ba ku dhaarshay sideed sano nin joogo oo hal maalin barri antigi hal maalin barri antigi hal maalin aan tigin eelwaq hal maalin burro aan tigin hal maalin shacabki dhibaateysna ardaydi hal maalin qof aan dhihin maxay ku dhacay biyo daadad dhaceen waxa dhaceen say madaxweynuhu uu noqonaa ma in noqon karo ma in noqon karo ana waxa aaminsanahay doorashadiisu haddu qabanayna asaga isugu shubtay doorashada asaga isugu shubtay raali kama hayn ana ugaasan leena ugaaskan iga tagu sax qof ugaaskan iga tagu dhahay ma soconays askartiisii suuq waa dhameystiray askartiisii ayaa xilwaana ka dhigtay qof kasta og hadd maanta aan kula hadlay Garbaare waxa garadkii aqoonyahaniintii gobolka gedo kasoo jirtay Garbaare bay joogan in hadda xuso Ibraahim oo la xirsi ku jiro wasiirada hore intaas soo Ahmed Madow la shaqeynay new deal wuu la socday muxuu oga tagay meesha daa cadaalad darasa sameysid waa qaadaro midteeda kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka indhaha shacabka dadkii dhageysanayo in saddex bilood ugu dambeeyay Kismaayo waxa ku dhimatay 11 qof oo hal jife hal maalin Axmed Madow inta TV soo fadhiistay iyo ninka dilin lahayd oo daba taagan meesan dhayn waa ka xunahay dadkaas walaaladeen la dilay amniga hal soo hal qof maxkamad looma keenin marka aan waxaan arkay Ismaaciil uu dilay shalay uu dilay shalay ardayda dani waa madaxweynaha Puntland waa Puntland laakiin gudu ku haya haduu dhilaa dadka Ismaaciil uu dilay maxaa loo dilay waa dhilay ninka waa nin rajir rabo oo dadkii ummada inay heshiis rabo laakiin wuxuu ku leeyahay Garbaare gaceedka bulax waa laga soo qaaday hal maalin ma dhahay waay lafta garan makaan la arintaa waxaan lafta garan baa ugu dhaw maash Soomaali waa 4.5 dini aniga markaan kula hadlay waxaan dareemaa dini inuu dadkayga yahay waxaan la hadlay waa dadkiisa dadkaas dhimanay waa ehelkiisa waa inuu dhaha waay lafta garan laakiin koonfur galbeed masuul ka yahay laakiin dini wuxuu leeyahay koonfur dini maxaan ka wadaa in lafta garan noloshiisa ma dhigin buulaha waa laga soo qaaday ciidanka laakiin ninka buulaha uu ku washay waa dini maxaa laga rabaa marka dadka dhimanaya oo shacabka Soomaaliyeed ee Ismaaciil ugu dilay inuu dhaho dadkaas maxay u dhimanayaan Axmed Madow waa qaldanta dadka amniga suuq adaan masuul ka ahayn ma dhahay marka Axmed Madow waxa uu sheegayaa shacabka Garbaare ah go'aanka iska leh garow go'aanka ma laha waa inuu baxa u tagaa gogol u fidiyaa dadkaas waaye dani waa madaxweynaha Puntland isaga wareysi kale inuu rabo inaan ku soo qaadano in arinta Jubaland waxa laga xisaabtamay in madaxweynaha Axmed Madow Axmed Madow ee Umar Guule waxa tiri in uu aqoonsan madaxweyne laakiin dawladda federaalka markii hore suu doonaa ku soo galee markii dambe ay aqbashay wareysigan intaas maanta ku soo xireyna kula dambe waxa la wanaagsan waxa ay leeyahay waqtigaaga aan la siisay